xafiiska warfaafinta madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa ku wareejiyey guddigan oo ka socday warbaahinta madaxa bannaan qaybinta deeq lacaga oo loogu talagalay inay uga qayb galaan dabaaldega maalmaha ciidda caruurta agoonta ah oo ay ka geeriyoodeen wariyaashii soomaaliyeed ee muqdisho ku geeriyooday laga soo bilaabo sanadkii 2007 ku dhawaad 90 caruur oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ka faa'iideystay deeqdan kuwa oo intooda badan aabiyaashood geeriyoodeen iyaga oo gudanaya waajibaadkooda shaqo waxayna badankood ku bixeen gacanta kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab guddiga ka socday warbaahinta madaxa bannaan ee fuliyay hawshan lacag qaybinta ah ayaa xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ku bogaadiyay garab istaaga ay u muujiyeen bahda warbaahinta gaar ahaan agoonta wariyaashii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku geeriyooday xafiiska warfaafinta madaxtooyada runtii shaqo waxa ugu fiican shaqada joogtada ah shaqo marna la bilaabo marna la waayo waxa ka fiican shaqo yar oo joogto ah markaas waxay ka dhigan tahay shaqadani waa camal guud oo khayri ah samafal ah aan yacni meelna wax gaara iyo dan gaara lahayn cabdullaahi cusmaan faarax gudoomiyaha guddigan ka socday warbaahinta madaxa bannaan ee fuliyay hawshan ayaa sharaxay sida ay u qaybiyeen lacagtan deeqda ah rabay inaan ka hadlo dhowr jeer aan ballan qaadnay intaan barnaamijkan qabanayno aan la sameynin taas oo ahayd in caruurta agoonta ah ay saaxiibadeen ka tageen waxbarasho loo raadiyo mas-uuliyaddaas eedeeda lama wada lahan sanadkii la soo dhaafay in laga shaqeeyay ahayd marka aniga iyo tiimkii barnaamijkan agoonta lagu ciidsiinayo ka shaqeynayay ayay xaggeenna ku baaqatay marka qoysaska waxaan leenahay nagaraallahaada maantan odayaashii jooga haddana laga tashan doonaa sidii laga yeeli doonaa haddii ilaahay idmo iyagaana guddu saari doona qoysasku sanadihii hore waxay heli jireen halkii cuno $10 laakiin xaaladaha waddanka ka jira iyo culaysyada jira dartood iyo caruur cusub oo ku soo biirtay qoys walba hadda halkii cuno waxay heli doonaan $40 micnaheedu waxa waaye qoyskii 5 cunug haysta halkii cunug baa 40 heli doontaa way heli doonaan taas oo $200 la siin doono marka 86 caruur ayaa maanta la ciidsiinayaa waxaan ku darnay dadkii gadaal ka dhintay sida Allaah u naxariistay walaalkeen Cabdi Naasir Gacal oo asagoo la shaqeynaya ciidanka dawladda dhintay iyo Saciid Yuusuf oo isagana gacanka xaq darnay xamar ku dishay labada waa ku darnay oo caruur ka tagay wariyaal kale oo dhintay way jireen iyagoona is caruur ka tagay aan loo sheegay hawshan khayriga ah oo xafiiska madaxtooyada qaybta warfaafinta uu taakuleynta bixiyo cabdullaahi xirsi kulmiye agaasimaha tv-ga universal iyo abwaan cusmaan cabdullaahi guura oo ka mid ah xubnaha guddigan ayaa ka hadlay faa'iidada ay bulsho ahaan inoo leedahay caawinta agoomaha ay waalidiintoodu geeriyoodeen waxa ayna sidoo kale u mahad celiyeen mas-uuliyiinta xafiiska warfaafinta madaxtooyada qaranka oo hawshan samafalka ah qabanaya sanadkii 3aad oo xiriir ah maanta waa sanadkii 3aad sida saaxiibada iigu horeeyaba ay sheegeen oo xafiiska warbaahinta madaxtooyada oo uu hoggaaminayo Cabdinuur Maxamed Axmed iyo walaalkeen Cabdirasaaq Balaag ayaa khayaar badan ay ka wada shaqeeyaan oo saxaafadda ka tagay ay sanadkii 3aad ka shaqeynayaan wiilasheennii iyo gabdhaheennii saaxiibadeenna ay ka tageen in la ciidsiiyo lacagtaas waxay ka timid xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya wariyaasha halkaa ka shaqeeya iyo saxaafiyiinta haddii alla ku roon yahay ka tirsan madaxtooyada Soomaali aad ayaan uga mahad celinaynaa dadaalkooda ay garteen maanta in agoontii saxaafadda Soomaaliyeed ay ka farxiyaan oo maalmaha ciidda ay ciidaan haddii waxaan leenahay halyeygii dadaalay ummaddiisa daryeelay daacad